halkani waa madaxtooyada magaalada Gaalkacyo waa dhismaha cusub ee magaalada Gaalkacyo ay ka dhistay dawladda Puntland loogu talagalay madaxtooyada ama guriga madaxtooyada iyo martida ee magaalada Gaalkacyo waxa dhismahan hirgeliyay dawladda Puntland waxaana hadda daawanaysaan bilicda kala duwan iyo qaab dhismeedka loo sameeyay dhismaha kan dhawaan ayay ahayd markii xariga laga jiray madaxtooyada magaalada Gaalkacyo taas oo ay xariga ka jireen wasiirro kala duwan oo ka yimid dawladda Puntland waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulka gobolka iyo kan degmada dhismaha madaxtooyada cusub ee magaalada Gaalkacyo oo horay u ahaan jiray guriga martida iyo guriga gobolka iyo sidoo kale xarunta iyo sidoo kale qayb ay lahaan jiray maxkamadda badbaadada ayaa dawladda Puntland guryahaasi oo aad duugo ah waxay go'aansatay in laga dhiso madaxtooyada cusub ee magaalada Gaalkacyo waxaana laga dhisay dhisma aad u qurux badan oo ka kooban laba dabaq sidoo kale waxay leedahay guryo kala duwan oo loogu talagalay chiefka martida iyo qaybaha iyo sidoo kale deegaanka waxay kaloo leedahay jardiinooyin kala duwan oo aad u qurux badan iyo hool loogu talagalay shirarka waxaa qabyaha weli qaybo kala duwan oo loogu talagalay in qayb mar la dhiso hase yeeshee qaybtani waa dhammaystiran tahay waxaana laga dhisay dhisma aad u qurux badan oo ay hirgelisay dowladda cabdiweli maxamed cali gaas maran saaka booqanay ayaan kula kulanay taliyaha ciidanka madaxtooyada ama ilaalada madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo wuxuuna ka warbixiyey qaab dhismeedka madaxtooyada iyo sida ay tahay halkani waxa weeye madaxtooyadii gobolka mudug ee Gaalkacyo meeshaani hadda ka hor waxba maay ahayn waxay ahayd meel ariga hawayaanku fariisto oo ariga iyo geela iyo xooluhu isaga nool yihiin meel dukaafad camal ay ahayd ilaahay raalli ka noqdo madaxweyne cabdiweli cali gaas baa meeshaan dhisay bilicda iyo quruxda aad ku aragtaaniin iyo dhirta iyo maanta nuurka ka baxaya waxaa sameeyey madaxweyne cabdiweli cali gaas meeshaasi waxay ahaan jirtay qof kastoo reer Gaalkacyooda waa garanayaa cabdiweli ka hor gobolka mudug sandaqad lagama dayactirin madaxweyneyaashu hore way iska imaan jireen ciidanka laga kaxaysan jiray wixii looga baahdaa laga waxaysan jiray wax lagu celin jiray ma jiraani wax ku celiyay cabdiweli baa ugu horreeyay wuxuu ka dhisay madaxtooyo wasaaradihii oo dhan buu ka dayactiray mid walba bilicda ka muuqatay iyo maanta laamiyada isgooyay iyo quruxda waad u jeedaaniin qofkuna wixii uu qabtay in la sheegaa wanaagsan meeshaan waa madaxtooyada Gaalkacyo waxaa ku xiroon jiray islaan la yiraahdo xisiya unlaaya idaheeda fariisbaa meeshaan ku noolaan jiray meel dukaafaday ahayd maantana mustabac tiro badan baa ku nool guryihii dawladda la dayactiray waxa weeyaan guryihii dawladda oo gaboobay baa ku yaalay oo qashin iyo iskaraab noqday waad u jeedaan bilicda ay leedahay iyo maanta waxa laga sameeyey waxa weeyaan ciidan baa ku nool waa madaxtooyo labada calan baa u babanayo kii Puntland iyo calankii Soomaaliya in looga mahadceliyo leeyahay cabdiweli maxamed cali gaas baa ku farayaraystay madaxweyne ka horreeyay oo meeshaan dayactiray ma tirin sandaqad lagama dayactirin afar laami iyo shan inay yihiin baan filayaabaa gobolka mudug la saaray wasaaradihii baa la dayactiray magaalada Gaalkacyo bilicda maanta ka muuqata wax ku faanin kara cabdiweli baa jira wax kalena waa inoo dhiman yihiin hadda waxyaalaha u dhidhiman dee dawladdu dhammaan dhammaystiraysa maanshaa allah maanta madaxtooye lagu soo degi karo oo waftiyadu imaan karaaniin oo dawladuhu degi karaaniin oo madaxweyne ku soo degi kara weeye bilicdeeda waad u jeedaaniin la isma xaqiro madaxweynaha fartiintaan u dirayo waxa weeyaaniin madaxweyne wixii aad qabatayna aad baanu kaaga mahadcelinaynaa ilaa heer dekadeed heer madaxtooye heer wasaaradeed inaad soo noqotidna waanu kaa ishaaraynaa oo shacabku ay gartaaniin wixii aad qabatay oo dib lagu doorto haddii ay cid kala timaadana waxaan filaynaa sidaas iyo waxaanu ka sugaynaa si ka wanaagsan inay ballaysin ay ka dhigtaanin waxqabadka ninku gurigiisa wuxuu u qabtaa baa biri anfacaya waxa weeyaan gobolka mudug buu ka soo baxay inta uu qabtayna maantayta waa in la taaban karo gobollada kale warbixintooda waanu haynaa waxyaalaha laga qabtay inta aanan marin maantay Gaalkacyo madaxtooye waxa ugu horreeyay cabdiweli cali gaas horey uma ilahaan jirin gobollada kale way ilahaan jireen aad iyo aad baan waxa weeyaan ugu mahadcelinaynaa madaxweynuhu waxa uu qabtay insha allah waana ishaaraynaa haddii hadda uu soo noqdo intaa iyo in ka badan inuu qaban doono waxaas oo dhir iyo fiyoora annagaa beeray horey uma ay jirin geedaha waaweyn baa xabad dawladda ay ka tagtay ah sida quracaas oo kaleeto oo iyo geedaha geed hindiyada iyo shawriga ah mooye inta kaleeto waxaa dawladdaana beernay annagaa beeray shaqaalaan gelinay waqti badan baa ku luminay shantii sano oo dawladdaana ay jidhay waxa weeyaan anagu waxa weeyaan mar aan wadanka difaacayna maa inta kale dhirtaasaanu beerin